waxaa maanta oo ay bisha julaay tahay 15/2018 si rasmi ah u furmay shirka nabadaynta gudagalka wejigii koowaad ee labada beelood ee oday isir wadaagta ee colaadda sokeeye ee soo noqnoqday ku dhex mareen qaar ka mid ah deegaanada degmada ceelof weyn waxaana shirka taa furay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil sayrici oo sheegay inay dowladdu garta labada ardaa u igmatay guddi ka kooban culimo iyo madax dhaqameed ka kala yimi gobollada bariga iyo galbeedka soomaaliland waxaana uu sheegay qodobada ay soo saaraan guddidan uu hogaaminayo sheekh cabdulaahi sheekh cali jowhar ay xukuumaddu hirgelin doonto inta ka horeysana ay gacanta ku hayn doonto ammaanka guud ee deegaanadaasi shaqaaqada ceelof weyn sidaa laga warramay oo wasiirka daakhilku soo koobay dhibtii dhacday iyo halkay khasaarahu gaadhay markaan aragnay inay soo noqon ay hawshii joogsan weyday markaan la tashi badan la samaynay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada culimaa u diinka soomaaliland dhaqanka soomaaliland magacu doonaha lahaado asxaabta qaranka aqoon-yahanka soomaaliland waxay ka geyn weyday inaan ergada maanta halkan fadhida ee gobolladii soomaaliland oo dhan matalaysa ee culimiya dhaqan isku jirta in halkan la isugu keeno si hawshaasi soo jiitantay muddada dheer loo soo afjaro xukuumadda waxay bixaqa subxaana rabbika adkaynaysaa ama hortiina ka ballan qaadaysaa in hawshaa wixii nabadgelye ah ay culayskeeda iyadu qaadanayso garnaqa iyo walaalaheenna sidaa la sheegay dhashiya dhasheedaha ee magaca gaarka ah ee si gaara maratay loo yidhi habar lamaan anigu ilaa iyo xukuumadda hore waan joogo magacaasi markii iigu horreysaan maqlo waxa la qiyaasay oo la yidhi beelaha kale markay si yar dhibi ka dhex dhacdo way yar kala guuraan waxoogaa way yar qaybtami karaan magaca habar lamaan wax lagu bixiya layidhi meel u kala tagaa ma male marka mar hadday saas tahay maanta waa loo dhan yahay annaguna waxaan diyaar u nahay in maaratay nabadgelyadan gacan bira ku qabanno oo mas-uul ka noqonno idinkuna ergadaa isku jirta culimmada iyo dhaqankii soomaaliland oo maanta dhanna oo gobollada ka soomaaliland oo dhanna waxaan la wareegi doontaa xalinta khilaafkaa soona noqday ee shaydaan ku dhex shaqeeyey waxaa kale oo shirka ka hadlay wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha wasiirka ciyaaraha wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo wasiirka xanaanada xoolaha oo dhammaantood si isku mid a u tilmaamay ahmiyadda ay leedahay nabadaynta ceelof weyn iyo deegaanada hoos imaada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd colaad labadaas beelood u dhaxaysa guddida loo xilsaaray arrimaha nabadaynta ceelof weyn ayaa codsaday laba arrimood oo kale ah xabad joojin iyo in ay ku kalsoon yihiin waxa ay guddidaasi soo saarto qolada hore iyo qolada dambaba waxaanu ka doonaynaa sidii ay salaadiinta iyo garaadada iyo culimmaduba ay sheegeen inay kalsooni bixiyaan inay ku dhawaaqaan xabad joojin xidayaasha waxaanu si gaara uga codsanaynaa inay ballan qaadaan ilaahay dartii inay xidhayaalu yihiin ilaahay dartii inay walaalaha halkan fitnadu ay ka dhex dhacday ee i maqlaya ee matalaya dad badan arrinta koowaad aan ku waaninaya waxa weye tanaasulka haddaan tanaasul dhicin waxba ma hagaagaan haddii ficiltankii shaydaanku sii socdo waxba ma hagaagaan inaad tanaasusho nacasnimo maaha gunnimana maaha laakiin sidaa nebi maxamed u sheegay waa gobonnimada iyo sharafta dhabta ah dhinaca kale salaadiinta xidhayaasha oo ah labadaa dhinac ee ku dagaalamay ceelof weyn ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo inay ku kalsoon yihiin waxa ay soo saaraan guddida loo xilsaaray arrimaha nabadaynta ceelof weyn ina laga codsaday baan ka jawaabayaa waxaanu ballan qaadaynaa xabad joojinta waxaanu ballan qaadaynaa go-aan qaadashada waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii walaalahayo ku sabrayaan hashugeeday ku xoqataa weydaa la yidhi daacad baana eragaasu waa iga eragaa eragii labaad xabad joojintana waa samaynaynaa walaaladay baan leeyahay wixii ay ku sabrayaan iyo wixii ay wanaag ku keenayaanba waa u ogolow waa yeelay labaduba waa walaaladay aniga waa isugu kaymin axmed mursal askari star tv ceelof